in ka badan 100 dhalinyaro oo baratay cilmiga caafimaadka ayaa dhawaan qaadatay go'aanka inay si lacag la'aan ugu shaqeeyaan isbitaalka xoogga dalka oo lagu dabiibaya ciidamada xoogga dalka iyo caruurtooda. kulan kooban oo la isku barayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo dhaqaatiirtan dhawaan ka shaqo bilowday isbitaalka xoogga dalka ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka oo ku yaala magaalada Muqdisho. mas'uuliyiintii lagu martiqaaday waxaa ka mid ahaa qusulka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, waxaana dowladda Masar ay ka mid tahay wadamada kaalmada ka siiya dhanka tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. saraakiishan ka qayb gashay kulanka ayaa inta badan la dardaarmay dhalinyarada qaadatay go'aanka ah inay u shaqeeyaan dalkooda. Generaal Maxamed Cali oo wakiilka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay dhalinyaradan ka shaqo bilowday isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho. haddaad wax qabsanaysaan dalkii idinkoo magan idin yahay, cid aad mataqaanaa ku wirsanaysiin ma laha, cid aad magan ugu tihiin ma laha, cid aad ku haleynaysiin ma laha. dalkan waa baylah, wuxuuna u baahan yahay dhalinyaro idinkoo kale ah isku duubma oo sameeya wax alla wixii ay adduunkaas ku gaari lahaayeen. haddii aad hamisaan waa sameyn kartaan. fadlan waxaan idinku boorinaa as cabinet janan Maxamed Cali ahaan waxaan idinku boorinaa inta ay tahay qalbigayga inta uu yahay, waxaan idinku boorinaa in aad samaysataan urur isbitaalkan kaligiisa ah oo sameeya nuclear waxa waaye isbitaalkan si degdeg ah inuu ugu bedelo qaabka uu yahay maanta. Dr. Mahad Cabdullaahi Nuur Torshiine oo ah madaxa caafimaadka ciidanka xoogga dalka ayaa kulanka kadib iiga warbixiyay horumarka dhanka caafimaadka uu sameeyay isbitaalka xoogga dalka. kulanka maanta ujeedadiisu waxay ahayd waxaa jira dhalinyaro si mutadawacnimo raba inay ciidanka ula shaqeeyaan. muddo aan u ballanay in muddo 3 bilood ay la shaqeyn doonaan ciidanka. dhalinyaradaas oo ah howlwadeenno caafimaad isugu jira dhaqaatiir, naarsin, shaybaar kuwa soo bartay oo gaaraya ku dhawaad 100. maadaama muddo ay hadda nala soo joogeen waxaan jeclaysanay in aan sameyno qado oo aan isku barayno madaxda hoggaanada, madaxda taliyaasha ciidanka iyo qaabka isbitaalka u shaqeeya iyo inta dhakhtar oo haysan. sidoo kale muhiimad waxay ahayd in wadamada oo ciidanka ka support gareeyo. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.